aqoonyahan iyo waxgarad ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaaga oo shirjiraad ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cambaareeyay xariga dhalinyaro in muddo ku xidhnayd magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Waxaanay xubnahan eedeymo u soo jeediyeen maayorka magaalada Berbera Mudane Cabdishakuur Cidina, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Nimanka lagu farageliyay Berbera waxaan u leenahay sida sharci darrada loo xidhay. Waxaan u sheegaynaa maayorka gobolka Berbera inuu xorriyadooda u sii daayo nimanka farageliyada iyo sharci darrada lagu xidhay. Waxaanu leenahay dowladdana waxaanu ogeysiinaynaa haddii la isfarageliyo dee waa uxun oo aan la isu hayn wax kiisa. Halkaa waxaanu leenahay oo aanu aada ugu sheegaynaa dadka bini'aadanka ama deegaanka Berbera ama maayirka nimankaasi waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro, farageliyaduna ma fiicna. In xorriyadooda loo sii daayo baanu annagu doonaynaa. Waxaanu u qabannay shirkan jaraa'id nimanka dhalinyarada ah ee ku xirxiran magaalada Berbera ee u xirxiray maayorka degmada Berbera. Waxaanu leenahay nimanka oo ogeysiinayna dowladda iyo dadka reer Soomaaliland in nimanka loo sii daayo xorriyadoodii iyagoo ku xirxiran sharci darro. Dhalinyarada waayeelka waxgaradka ka soo jeeda gobolka galbeedka Sanaag waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dowladda iyo maayorka magaalada Berbera nimanka lagu xidhay in la soo daayo. Raxiim, annagoo ah beesha galbeedka gobolka Sanaag waxaanu ka hadlaynaa nimanka odayaasha horeba soo sheegeen ee lagu haysto xaq darrada. Xaq darradaasoo ah aan wax daliile oo loo hayo iyo wax lagu haysto midna la sheegin. Waxaanu leenahay cidda loo aanaynayaana waxa weeye maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur. Cabdishakuur waxaanu leenahay adeer waad ogtahay sida wax nagu kala yihiin, u soo celi xorriyadooda nimanka ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay Rashiid Aadan Dheri iyo Ibraahim Cabdulle Buryar oo ah laba nin oo dhalinyaro ah kana soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag, basi aan waafaqsanayn sharciga ee xaq darro ah, lana garanaynin sababteeda loogu xidhay magaalada Berbera. Xarigoodana waxaa sida la soo sheegay ka dambeeyey maayorka magaalada Berbera. Waxaan leenahay labada nin ee dhalinyarada ee halkaa lagu xidhay, ee qaabka sharci darrada loo xidhay, ee gaadiidkoodii la xidhay, ee aan la garanaynin ilaa iyo hadda daliilka sharci ee lagu xidhay ee nimankaas xorriyadoodii lagaga qaaday. Waxaan marka hore ku baaqaynaa in la soo daayo oo horta loo soo celiyo bal xorriyadoodii. Waa marka labaad waa in la caddeeyaa oo la keenaa daliil sharci oo cad oo nimankan lagaga qaaday xorriyadoodii. Maanta khaasatan maanaan filaynin in magaalada Berbera socotada u kala soconaysa Soomaaliland dhinacyadeeda kala gedisan ee kasoo jeeda weliba galbeedka gobolka Sanaag, in magaalada Berbera haddii salaadan u hooyda xitaa lagu xirxidhayo maanta. Inay dhalinyarada ee ku xirxidhan Berbera muddo iminka saddex ishaa, waxaanu leenahay maayarka cidaan adiga ahayn inaanay haysan waa loogyahay oo cadaan, waxaad ku haysato oo cadna inaanay jirin iyana oo cadaan. Dadkuna way socoto iyo ganacsi, dadku waa wada leeyahay Berbera, dadku dee meel walba wada jooga Soomaaliland. Nimankaa bilaa dembiga ah ee ku xidhan sida sharci darrada ah maayarka waxaan leenahay maanta lagama filayn, laakiin dee iyana waa mid dib loogu noqon doona. Waa Maxamed Mataan Gabalaax Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.